habeen wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada barnaamijka Aaway Caalamka waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale qodobada wararka ugu waaweyn waxay kala yihiin saraakiisha Indonesia ayaa sheegaya in aanay filayn in ay helaan dad ka badbaaday diyaarad rakaab oo 889 qof oo ku dul burburtay badda wax yar kadib markii ay ka kacday garoonka Jakarta wararkii ugu dambeeyay ee shilkaasi diyaarad ayaanu idinhayna qodobada kale ee caawana waxaa ka mid ah madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa ku dahfuray magaalada Istanbul garoon diyaaradeedkii ugu ballaarnaa dunida bil ayay qaadanaysaa inuu howlgalo garoonkan oo muran badan uu ka taagnaa bandhig wacyigelin oo ku saabsan dhibaatada qabyaaladdu ay leedahay oo maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay waraysi ayaanu idinkaga haynaa fanaaniintan waxa ay u heesayaan ciyaartoy Soomaali ah oo Yurub ka tagay oo xalay kulankii ugu dambeeyay kooxda horseed kula yeeshay Muqdisho qaybta ciyaaraha ayaad ku daawan doontaan kala soco BBC News Somali Televisionka raadiyaha onlineka iyo baraha bulshada halkani waa London barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka waxaan ku bilaabaynaa diyaarad rakaab oo siday in ka badan 180 qof ayaa maanta badda ku burburtay wacyi kadib markii ay ka kacday garoonka diyaaradaha ee caasimadda Indonesia ee Jakarta waxaana diyaaradda oo nooceedu ahaa Boeing 737 MAX 8 oo cusub ay ka baxday Jakarta markii ay saacaddu ahayd 6:20 oo ah xilliga subaxnimo ee Jakarta waxay ka dhaqaaqday iyadoo ay maalinta cad ay tahay halkaasi isla markaana ay hawadu aad u wanaagsanayd hase yeeshee muddo 10 daqiiqo kadib ayay shaqaaluhu codsadeen in ay dib u soo noqdaan qalabka sida joogtada ah lagu la socdo ayaa muujinaya in ay ku adkaatay duulista hawada sare waxana muqaaladani ay muujinayaan oo ay tahay halkan xarunta masiibada waxaa ku sugan qoysas walwal badan ay ka muuqato oo yimid halkaasi si ay u helaan macluumaad ku aadan qaraabadooda madaxweyne Joko Widodo ayaa isku dayay inuu u xaqiijiyo maamulka inuu sameynayo wax walba oo ay awoodaan hadaba howlgalka badbaadada ayaa waqti badan qaadan doona hase yeeshee baaxadda masiibadu ay leedahay waa mid si degdeg ah u soo muuqatay markiiba maxamed cabdi xaraare ayaa ka waramaya diyaaradda noo burburtay waxaa saaraa in ka badan 180 qof qaar ka mid a qoysaskooda ayaa ku soo qulqulaya garoonka diyaaradaha Jakarta iyagoo raadinaya macluumaad ku saabsan qaraabadooda mas-uuliyiinta ayaa si dibadda u saaraya dhanka baddana goobta shilku ka dhacay waxaa tuban qashin googo'an shilka ayaa dhacay maalin cad iyadoo ay hawaduna wanaagsanayd qaar ka mid a burburkii ayaa la aruuriyey waxa ay u muuqataa inuu ahaa shil degdeg ku dhacay waxaa sidoo kale jajabka la helay ka mid ah alaabo ay dad lahaayeen iyo qaybo ka mid ah diyaaradda diyaaraddan ayaa ku burburtay meel biyuhu aanay sidaa u qoto dheerayn badmaaxayaasha ayaa isku dayaya inay helaan macluumaad shirkadda duulimaadyada ayaa sheegtay in diyaaradda lasoo wariyey inay cillad ku jirtay duulimaadkeedii hore duulimaadkii ugu dambeeyey waxay ka soo duushay baali waxaa la xaqiijiyey in ay duuli karto waxaa jiray warbixin sheegaysa in ay cillad ku jirtay waxaana arrintaasi u xalinay si waafaqsan nidaamka ay dejiyeen soo saarayaasha diyaaraddani waxay burburtay 13 daqiiqo kadib markii ay duushay qalabka sida joogtada lagula socda ayaa muujinaya inay ku adkaatay duulista sare shaqaalaha waxaa loo sheegay inay garoonka dib ugu soo noqdaan diyaaradda burburtay waxaa maamulaya shirkadda Lion Air waa shirkadda ugu weyn ee dalka Indonesia ee duulimaadyada qiimaha jaban bixisa ilaa 2016-kiina waxa ay mamnuuc ka ahayd inay duulimaadyo ku samayso hawada Yurub sababa la xiriira iyadoo lala xiriiriyey inuu liitay nidaamkeeda badbaadinta inkastoo arrimahaasi wax badan laga qabtay ninkani waxa uu sheegayaa qiso cajiiba waxa uu ku qornaa inuu diyaaradda raaco laakiin wuu ka soo daahay kadib markii uu gaariga saxmad la galay lix ka mid a saaxiibadiisa shaqada ayaa saarnaa diyaaradda badda waxaa dul sabaynaya qashin iyo biro googo'ay ilaa iyo hadda lama hayo calaamad muujinaysa dad badbaaday in ka badan 9 saacadood kadib markii uu shilkani dhacay rajada laga qabay in qof nolol lagu helo waa ay sii yaraanaysaa
bal markana dhinaca iyo turkiga garoonka diyaaradaha ee waddankaasi ee istanbul ayaa waxa uu noqonaya mid ka mid ah kuwa adduunka ugu weyn maanta ayaana si rasmi ah loo furay waxa uu noqonayaa saldhigga ganacsi ee dalka ugu weyn isagoo bedelaya garoonka ataturk la yidhaahdo dhowr ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka ayaa ka qayb galay xafladda furitaanka inkastoo xafladda la qabtay haddana waxaa garoonka si rasmi ah uu u shaqayn doonaa dhammaadka sanadkan aynu ku jirno haddaba dhismaha garoonkan cusub ee istanbul waxa uu soo maray dib u dhacyo iyo shaqo joojin shaqaaluhu ay sameeyeen iyagoo ka cabanayay xaaladaha shaqo ee markaasi halkaasi oo liita saaxiibe maxamed badqas ayaa ka warramaysa waxa ay noqonaysaa xarun ay ku kulmaan duulimaadyada aasiya yurub iyo bariga dhexe waxaa laga dhisayaa 76 kilomitir oo iskuweer ee dhanka bari ee magaalada istanbul madaarkan ayaa loogu talagalay in uu noqdo kan ugu weyn uguna mashquulka badan caalamka waa barnaamij muujinaya hamiga weyn ee ay leedahay dowladda turkiga waxaana si rasmi ah loo furay 1:00 duhurnimo balse ma dhammaystirno dhismahan ayaa la filayaa in uu ku baxo qarash ka badan $12 bilyan oo dollar waxaana loo kala qaaday 4 qaybood qaybta hore ayaa la dhammayn doonaa dabayaaqada sanadkan balse muran kama marna bishii September dadka badan 600 oo qof ayaa la xiray kadib markii ay shaqaalaha ka dibad baxeen goobta laga dhisayo madaarka cusub ugu yaraan 3 qof ayaa dhintay iyaga oo ku jira shaqada dhismahan markii la bilaabay 3 sano ka hor in ka badan 20 shaqaale ayaa weli xiran oo ka qayb qaatay dibad baxyo tira intaa ka badan shaqada ayaa laga eryay dowladda ayaa ku doodaysa in dadkaas ay ku lug lahaayeen falal daandaansi ah oo ay wadeen koox yar biz bu yasal haqlarimizi talab ettiğimiz için waxaa nalagu eedeeyey inaanu isticmaalay xuquuqda aanu leenahay ee dastuurka waxayna ugu yeereen basaasiin ajnabi ah waxay yidhaahdeen waxa gardaraysay xoogag shisheeye haddii aanu rabno inaanu ku shaqayno kuna noolaano xaalad bani'aadnimo waa dembi ayay yidhaahdeen haddii ay sidaasi tahay dembigaasi ma joojinayno xarunta cusub ee laga dhisaya garoonka ayaa ku taal bartamaha kaymaha waqooyi taangiga oksijiinka ee istanbul kaymahan harooyinkan iyo meelaha ay biyaha fadhiistaan ayaa hoy u ahaa dhir naadir ah iyo duurjoog taana waxa ay sababtay in dhaliilo la soo jeediy dadka deegaanka ilaaliya waxay leeyihiin dabacadeeye iyo shimbiro dawacooyin iyo yeey dhammaantood halis ayay ku jiraan dhismahan ayaa saameeyey dhaqaalaha turkiga dowladdana waxa ay doonaysaa in ay samayso istaraatiijiyad dhanka duulimaadyada ah taana waxa fura u ah garoonkan cusub bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka dunida ee maanta madaxweynaha la doortay ee braziil bolsonaro ayaa sheegay in uu wax ku xukumi doono isaga oo raacaya baibalka iyo dastuurka laakiin waxaa intaa uu ku daray inaan loo dulqaadan doonin fikradaha garabka bidix siyaasigan garabka midig ah ayaa ku guulaystay doorashada madaxtinimada ee lagu celiyey 55 codadkii la tiriyey dadka kasoo horjeeda isagu waxay sheegayaan inuu tixgelin waayey dimuquraadiyadda oo uu jecel yahay kaliyataliyaashii hore aflagaadeeyana dadka laga badan yahay hogaamiyaha jarmalka angela merkel ayaa sheegtay in ay ka degi doonto xilka guddoomiyaha xisbigeeda midigta dhexe ah ee la yidhaahdo christian democrat waxa ay xilkaasi haysay 18 sano laakiin ma u tartami doonto in loo magacaabo marka uu shirku isugu yimaado ururkeeda bisha december waxayse miss merkel ay doonaysaa inay sii hogaamiso waddanka haddii aanay doorashooyin xilligoodii laga soo horumariyay dhicin ilaa dhammaadka wakhtigeeda oo ku beegan 2021 hay-adda caafimaadka ee adduunka ayaa sheegtay in in ka badan 90% caruurtu ay jiidaan hawo wasakhaysan in ka badan 500,000 ayaana sanad walba u dhinta arrintaasi awgeed warbixin cusub ayaa ka digaysa cawaaqibka mustaqbalka fog ay yeelan karto hawada wasakhaysan iyo sida dadka ay uga qaadi karaan cudurro xagga wadnaha la xiriira noloshooda dambe waxaana ay sheegayaan in caruurta saboolka ay halistaasi ku badan tahay bandhig dhallinyarada lagu wacyigelinayo oo laga wacyigelinayo dhibaatada qabyaaladda ayaa magaalada hargeysa uu ku qabtay fanaanka maxamed b k heese ka hadlaya dhibaatada qabyaaladda ayuu ku soo bandhigay bandhiggaasi wariyaha telefishinka b b c ee magaalada hargeysa sadiiq maxamed bulmod ayaa fanaanka la kulmay barnaamijku saaka wuxuu ahaa wacyigelin waxaan ka wacyigelinaya dadka qabiilka qabyaaladda in laga tago qabyaaladda
qabyaaladii ayaa dadkii saamaysay markaa sidaa darteed inaanu dadka aan wacyigeliyo oo heesa qabyaalada ku saabsan u qaado oo ay ka doortaan qarannimada qabiilka maxamed saliid cabdi saaka bal waxaad ii sharaxdaa barnaamijkan waxyaabihii aad ku soo bandhigteen waxaa ka mid ah heese jacayla iyo wacyigelintiiba waan u sameeyey bulshada waanan tegayay haddii ilaah yidhahdo goobo kalena haddii ilaah yidhahdo maxay tahay ujeeddada kugu dhalisay inaad barnaamij noocaan oo kale aada qabato waxaa noo baxay waddankii wuxuu noqday qabiil qabyaaladiibaa laga hormarinayaa wax kastoo la qabanayo bulshadiiba boqolkiiba boqol waxaa soo dhex galay waxaa marka waxaan aan u goostay dar ilaahay inaan meel kasta istaago inaan ka baabiiyo bulshada intii aan ka gaari karo ilaahay baa wax baabiiyey intii laga gaari karo inaan ka wacyigeliyo anigoo u dhexgelinaya heesii ay jeclaayeen ee jecelkaa ma laga yaaba inaad sii waddo wacyigelinta ku saabsan la dagaalanka qabyaalada goob kasta oo somalilan ku taanle intii aan ka gaadho waxaan samaynaynaa waktiyo munaasaba sida gelinka dambe ama gelinka hore waktigii inoo saamaxo inaanu wacyigelin u samayno bulshada maxamed b k oo u warramayey sadiiq maxamed burmad mar walba waxaad nagala socon kartaa bogayaga b b c somali facebook fadlan raadi b b c news somali halkaasi oo aad ka heli doonto muuqaalo falanqayn dheeraada iyo wararkii ugu dambeeyey si aad u hesho wararka soomaaliya ee caalamka kuwoodii ugu dambeeyey nagala soco b b c somali twitter iyo instagram-ka weli waxaa inoo soo socda oo qaybta dambe ee barnaamijka caawa aad ku daawan doontaan fanaaniintan u heesaya ciyaartoy soomaali ah oo dalka ka yimid waddamada yurub oo xalay kulankii ugu dambeeyey kooxda horseed kula yeeshay muqdisho qaybta cayaaraha ee dambe ayaad ku daawan doontaan wax yar kadib ayaanu isku soo noqon doonaa weli waxaad daawanaysaan caawa iyo caalamka waxaan ahay farxaan maxamed jimcaale barnaamij xasuusiyo qodobada wararka ugu waaweyn caawa saraakiisha waddanka indoneesiya ayaa sheegaya inaanay filayn inay helaan dad ka badbaaday diyaarad rakaab oo siday 189 qof oo ku dul burburtay saaka badda wax yar kadib markii ay ka kacday garoonka diyaaradaha ee jakarta madaxweynaha waddanka turkiga erdogan ayaa daah furay garoon diyaaradeed kii ugu ballaarnaa oo magaalada istanbul uu ka daah furay bilo ayayna qaadanaysaa in uu howlgalo garoonka oo muran badan uu ka taagnaa waxaa la xaqiijiyey in milkiilaha kooxda kubadda cagta ee leicester city uu geeriyooday markii ay dhacday diyaarad helikoptera oo uu lahaa sabtidii siday wichai si watana baraba wuxuu ahaa 16 bilyaneer ah oo iibsaday kooxda leicester sanadkii 2010-kii wuxuuna geliyey guushii markaasi ay ka gaareen horyaalka ingiriiska uu maalgeliyey 2 sano ka hor waxaa la geeriyooday 2 ka mida shaqaalihiisii duuliyihii iyo qof kale yaasmiin axmed ayaa ka warramaysa waa koox kubadda cagta ah oo tiiraanyaysan taageerayaasha leicester city ayaa ka tiiraanyaysan geerida guddoomiyaha kooxda kaas oo gacan ku siiyey inay ku guulaystaan horyaalkan ingiriiska halkani waa goobta ay diyaarad ku dhacday waa bannaanka garoonka king power wax yar uun kadib markii ay kacday habeenkii sabtiga 4 qof oo kale ee diyaaradda ku jiray waa duuliye eric swaffer iyo xaaskiisa isabella rosa lekovic oo iyaduna ahayd duuliyo tababaran 2 xubnood oo ka tirsan shaqaalaha vichai srivadanaprapa ayaa sidoo kale ku dhintay shilka taageerayaashu waxay halkan saareen ubaxyo ishaalan si ay u sharfaan milkiilaha kaasoo saameyn weyn kooxda ku lahaa iyadoo waxba aanan ahayn ayuu iibsaday city waxaana dhabtii qabaa in asaga uu sabab u ahaa in aan ku guulaysanno qoys wax badan annaga iyo city u qabtay ayaan si naxdin leh ku weynay waa dhibaato waxa uu ku soo kordhiyey naadiga iyo bulshadaba waxay ahaayeen wax aad u wanaagsan mer srivadanaprapa wuxuu magac ku yeeshay ciyaaraha kadib markii leicester city ay ku guulaystay horyaalka ingiriiska xubno ka tirsan kooxda ayaa tacsi u diray jamie vardy wuxuu ugu yeeray halyeey christian fox mahadcelin ayuu ku soo koobay
هاري ماغواير او كوحدة ديب او سو بيري وحو شاقي انو سن وليس هلمامي دونين تاقيرادة قدوميها ايادو باريطان لغو وضو وحا سبباي شلكا تيرانيو ايا مغالدان كموقتا وحي حسيان هرييي وحي حسوسانيان معلمهي فرحادة قرروا ايانو ايق دونا وحاو هاتو براها سي كوحدة لستر بلسانينا عا مغالدة مقدشو كوحكا سعوتي قربتشوك تا سومالي دا اي يوروب ايا انكا بادان تطبات كسوغنا مقدشو وحانا اي لعيارين قار كاميدا كوحاها هيركا كواد اي كوباد عكتا او حالاي كولان كودي اقودن بيي اي لايشين كوحدة هورسيد وحانا لوغا بديي افر اي هال قار كاميدا الياندان ولي قود ما ايسان اركين سوماليا قارنا مقدشو وقتی هر آیا وجود می‌سی، سید و کلان قبلا قابیه شکار کرد آیا وحید دلک کم قنایم با مدت صدام سنا کرده و ریا یک احمد حاج حسن آیا ور پینتن نگسوت رای. وحی اوت اگری هن عیار تا کلان کودی وجود می‌بیایی، وحی نفود دریان مت کم ده کوه او ادغ سومالیا هرست. کار انت عیسی ایمان دلک. وحاي قبين شاكي اه ان دباتة دا امن حمدا اي تهيمي دا سبابي كارتو ان اي سنسورة قلن ان كوباد اي عياران بالسحي اللي هبين اي كوبا شال اي انقرون كبنادر استاديوم لكن سيدي اي فيل ايين ماها سببتو اهلا عبين بادن او اي سوك حيسان لهايين اي والدين تو دا او ديدين ان اي مقدشو سو آدان شعب كجوغ غرب جوكتو وحاي كا امسيين سوماليا دباتة بادن ان اي كجرتو ان اي كجرتو قحر inu ku jiro dadkeena dhimashada taalaba joogta ah ee waalidiinta oo hadana aad noogu diiday ilmihi hadii aan kaaga sheekeyo waxaan waxay ahayd taariikh dheer in muddo aan ku jirin in ilmo inta keenno dhib badan kala kulanay xataa hadda marka u dambeysaa soo soconay shan wiil oo fiican aan laga reebay because safety ahaan ayadoo taasi ay jirto haddana kuwa badan ayaa ku soo dhiiraday inay mar un soo caga dhigtaan magaalada Muqdisho waa kooxdi labaad ee qurba joog ah ee lagu casuuma garoonkan si ay u ciyaaraan kooxaha kala duwan ee magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya sanadkii hore waxa garoonkan lagu casuumay koox ka socotay dalka Australia taasina waxa ay muujinaysaa in Muqdisho ay soo jiidanayso indhaha ciyaartoyda Soomaalida ee qurbaha ku nool طبعا wax laga dhaadhiciyay ma ahan waa aragti arkeen dalka Soomaaliya inuu maanta horumar gaaray dan yarada kuna qurba joogta aan aad iyo aad ay macnaha xiriir badan la soo sameeyeen ayagu la soo xiriir wasaaradda yarada sportiga ee gobolka Banaadir xiriirka Soomaaliya kubada cagta si ay u yimaadaan hadana sidoo kale ciyaar kala kula ciyaaraan gudaha dalka Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho oo ah caasimadda dalka Soomaaliya marka aad iyo aad anaga u soo dhaweynayna boqolkii boqol waan rajaynaynaa in ay yimaadaan yarada kale oo qurba joog ah inkastoo kulankoodii ugu dambeeyay looga badiyay 4 iyo 1 haddana hammigooda oo aad u sareeya ayay ka anbabaxayaan Soomaaliya runta ingiriiska meelahaas dibadda marka joogtay Muqdisho iyo wadanka waxa ka maqlay waxyaabo badan oo iska qarax iyo dagaal iyo laakiin walaal runta marka labadaan isbuuc ay joogay nabad iyo walaalnimo iyo dadnimo aan arkay aad iyo aadna wax lagu farxay dhalinyaradii ay la ciyaarayeen waxay u noqdeen dhiirigelin waxayna la dhaceen ciyaartooda iyo xirfada qurba joogtan laayeen dhalinyarta imaato xirfadooda aad iyo aad wanaagsan tahay haday tahay dhan kalsooni haday tahay dhanka iska dhexgalka ciyaartooda kale rag akhlaaqdooda ma sha Allah oo ku faraxsanahay inay imaadaan wadankooda wadankooda weyn aga fiican ma lahan waxa leeyeen ciyaartooda kale qurbaha jirta ha soo boqdan dhulkooda intii ay ciyaarta socotay heesaha iyo madadaalada garoonka kama aysan marneen si dhalinyaradan loogu muujiyo amniga caasimada Soomaaliya Muqdishana waxa ay muujisay inay ku dhaxnool yihiin laacibiin badan oo leh xirfada kubada cagta si xarago lehna uga badin karo qurba joogta Axmed Haaji Xasan BBC Muqdisho balaadaba madama caawa ay tahay qaybtii ciyaaraha aynu faaqidno warbixintaasi ugu dambeysay iyo warbixintii ka horeysay waxaan ku hormarayaa T Leicester in toobarihii ninki iska lahaa milkiilihii aan idhaahdee sabtidii ayuu ku dhintay marka deysan oo ciyaaraha ka faallooda studiyaha imika la joogay deysan ninkan maxaan ka naqaanaa ninkan saan ognaa waa ninka Leicester oo iska loo gatay 2010kii
dhibaatada intaysan dhicin ka horna waxay la cayaarayaan West Ham oo gool ayaa lagu lahay oo xaalad adag ayay ku jireen Leicester, laakiin markay 90 daqiiqo maraysay ayaa indhindii gool u dhaliyay oo farxad leh oo barbardhac ay gashay. Hal saac kadibna waxaa yimid arintaana timido helicopterkii lahay inuu la dhacay oo dhacay. Marka ninkaana waa garoonkii ka dhex duushay garoonkiina kusoo degtaa haye. Markaas hal saac kadib markii ciyaartii dhamaatay ayaa dhibaatadan ay dhacday. Xaggu markay ku dhacday marka diyaaradu waxa la leeyahay meel oo baabuurta lagu oo parkinka la dhigto oo banaanka ku dhacdaa la leeyahay. Laakiin wax walba ahaatee ninkan waa ninkii suurtageliyay kooxda Leicester Ranieri keenay inay horyaal qaado adduunkana laga barto Leicester inay tahay koox taasoo suurtagelisay Manchester United, City, Liverpool, Man United aan dhehe inay ka koob ka qaadaan ayagoo jooga 2016 dadkaasoo awooddaas leh. Muqdisho cayaarteeda hadaan u galno, koox ka tagtay weliba UK iyo wadamada qurbaha waxay tageen waddankii, laakiin waa laga soo badiyay. Maxaa dhacay? Taas wax dhibaato uma arko. Waxa farxadda ugu weyn waxay tahay dhalinyaro Soomaali oo qurbaha ku dhashay ama ku koray in la wado. Dhalinyaradana meel laga kala kankeeno ma aha sida kooxda ay la dheelayso horseed oo diyaarsan oo isla train gareysa ama tababar. Dad xataa oo meel laga kala keenay si kasta u fiicayn xataa waxay u baahan yihiin inay isla qabsadaan. Taas guul ayay gaareen, laakiin dadka ayagana Yurub ama qurbaha ku nool ayagana waxaa looga baahan yahay markood inay cusumad u sameeyaan. Haddaan bilowno aan marka guda galno ciyaarihii horyaalka Ingiriiska ee dhacay toddobaadkan, bal haddaad noo dulmarto dhammaantood. Ciyaarihii toddobaadka dhacay, ciyaar aad iyo aad u fiican ayaa dhacay, taasoo Burnley 4-0 gurigood ay ugu adkaatay Chelsea, taasoo hasaar uusan joogin. Crystal Palace oo guuldarrooyin badan la kulantay gurigooda ayay waxay barbardhac la gashay. Arsenal oo 11 ciyaar isku xigto soo adkaatay. Man United ayadana waxay gurigeeda uga adkaatay Everton, taasoo Lukaku oo dhalinyahooda weyn ahay la fadhiisiyay oo guul ayay soo gaartay. Ciyaarihii caawana waxaa wada ciyaari doona ciyaar aad iyo aad u weyn ayaa. Waan gartay. Marka haddaan dul marno marka ciyaarihii taas Manchester United Everton aan eegno, Lukaku waxa la leeyahay lama safina, maxaa dhacay? Lukaku sawt ugu weyn oo loo safin waxay tahay wuxuusan dhalin 9 ciyaar gool muusan dhalin. 9 ciyaarad oo soo dhaafay. 9 ciyaar. Nin dhanoo nambarka 9aad ka dhiilo gool ayaa laga rabo oo gool dhalin laga rabo oo 75 milyan laga soo bixiyo waxba dhalin. Mid kale Lukaku kubada dheer ayay dhiilaan oo ciliyaad uu ku ciliyaa. Laakiin Rashford waa Willian oo orod badan kubada markii la sii geyso u dhaqaaqa. Wax muusan dhalin, laakiin waxa u maleysaa asiga iyo Mata iyo Marshall markii hore aadeen inay ka fiicnaad Man United ay ka dhaqaaq fiicnaayeen. Man United laakiin sidoo kale waxaa loo dhigay rigoore lagu muransan yahay Soomaa ciyaartii. Taas waxay ahayd qalad oo galay garsoorihii Jonathan Moss. Sawtoo ah ciyaartoygii qaladka ku galay, Marshall ayaa qalad lagu galay, Idris Gana ayaa ku galay. Idris kubadda ayuu taabtay. Sharcigu wuxuu leeyahay haddii kubadda taabatid qalad ninka si kasta uu dhaco rigoore maaha. Laakiin Everton way ciyaartay, Man United waxa umalaysa inay kasoo kabsatay. Waan gartay. Arsenalna waxa weeye way badisay. Arsenalna barbardhac ayay gashay oo waxa umalaysa guuldaradii guushii 2020-aad ay gaari rabtay, laakiin Crystal Palace ayaa meeshaas ku hakisay. Waan gartay. Ciyaarta caawa hadaan eegno oo nagu soo fool leh Man City iyo Tottenham. Waa ciyaar aad iyo aad u xiiso badan oo wararka waxa umalaysa Dele Alli iyo ciyaartoy badan inay ka maqan yihiin Tottenham, laakiin waxa la leeyahay caawa way ciyaarayaan. City lafteeda Kevin De Bruyne ayaa soo noqday oo caawa inuu bilaabo rabo. City-na saan la socon horyaalka waa laga qabsaday oo horyaalka waxaa hadda maanta caawa hoggaanka u haya Liverpool, Chelsea, City saddexaad ay u dhacday. City markaa waxay ku qasban tahay inay meesha guul weyn ay ka gaarto. Weerarkoodana waa la soconaa, City kale joogs inuusan lahayn. Aad iyo aad baad mahadsan tahay Maxamed Axmed Deysane oo arrimaha ciyaaraha nooga faallooda oo barnaamijka nagala qayb galayay. Inta ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii caawa, waad ku mahadsantihiin daawashadeenna. Intaanu mar kale dib u kulmayno dhammaantiinba waxaan idinka tagayaa habeen wanaagsan.